aniga waxaa la yidhaahdaa magaciiga xuseen khaliif mire senior chief one dhagaxle dhadhaab sub county marka waxaa hadda meeshaan taagannahay waxa weeyaan suuqii dhagaxle xoolaha ma aragtay suuqa labaad ee Garissa county uu weynaa waay hadda meeshaan aan taagannahay suuqa haddii markay kameerada hadday qabato waxaad arkaysaan suuqan maanta oo kale oo sabti ah iyo maalinka jimcada oo kale ah waxay ahaan jirtay meel xoolaha looda ariga geela taqriiban isku celcelin ay 10,000 oo neef iskugu imaadaan waxaa keenayana waxaa waaye east iyo south iyo maarat iyo north xoolay ka imaanaya ilaa soomaaliya xoolay ka imaanaya ilaa wajiha south constituency ilaa kaxagga xoolay ka imaanaya ilaa lagdheera xoolay ka imaanayay meel walbo ilaa faafi xoolay iskugu imaanayeen baa meesha iskugu imaanaya wuxuu ahaa suuq aad u weyn oo ilaahay barakeeyey buu ahaa suuqa maanta waa faaruq maanta waxay meesha jooga saaka waa uu u bareeyey waa ciidan dowladeed keliya sababta waa la xiray suuqa sababta loo xiray waxaa waaye waa cudurkii COVID-19 ama coronavirus la dhahayo maaragtay adduunka saameeyey yaa cabsideeda imaatay arrinta ayada ahayd marka dowladda sare dowladda dhexe ee xafiiska madaxweynaha wasiirkeeda yaa directives bixiyey in wax allaale wixii qaxootiga zoonihiisa oo dhanba in la xiro suuqa u weynna wuxuu ku yaalay qaxootiga dhagaxley kaamba agteeda ku yaalay waxay noqotay marka dareenka u badan waxa keenay waxa waaye soomaaliya oo aada suuqan maaragtay iyo deegaankan aada u soo gelayso ganacsiga aada ugu furnaa oo xagga xoolaha ah waxaa weeye yaa waddanka soomaaliya aada uu bahalkii uu maaratay hadda sidaad ula socotaan oo idaacadaha maaragtay social media iyo idaacadaha waaweyn ee maxalliga iyo kuwa caalamigaba aad ka maqlaysaan inay aada iyo aada soomaaliya hadda uun faro kulul loogu hayo waana dowlad maaragtay hadda sida ameerika iyo ingiriiska iyo dowladda aad ogeeda nolosheeda xaaladeedii marka ummaddii hadda inta duurka ku jirtay intii hadda la waxaynahay waxay maaratay aada u kala baxsan maaha marka waa meel muushtay haddii ay aadasoo wadaa marka arrinta ayada eh waxaa keentay marka dareenkaasaa keenay wixii dareenkaa jiro waxaa jira inay meel la yidhaahdo diif oo xuduudka wajiha south in laga soo qabtay laga helay niman wajeer baa la geeyey kolley saad idaacadaha ku aragteen gabanihii meesha laba ruux baa positive noqdeen marka arrintii way soo gashay wajiha south iyo annagana jiiraan baan dadkii marka xoolihii iyo ummaddii haddii ay maaragtay meel walba la iskaga imaanayo meesha ugu weyn ee laiskugu imaanayana ee suuqa xoolaha yahay go-aanka dowladda marka waxay gaartay in suuqa la xiro maslaxadda qaxootiga deegaanka dhammaan wixii maaragtay meeshan ku nool oo dhan iyo maslaxaddiisa tahay iyo kenya muzima muddada waxaa waaye waa un sidii maaragtay ilaahay taysiir naxariis noo siiyo ilaa amar dambe waaye sababtoo ah hadda maanta haddii la xiray waa inuu cudurkun ilaahay naga qaado muhiimkan waxaa waaye inay bil ramadaan baa lagu jiraa islaamka inay ilaahay maaragtay baryaan in cudurkan ilaahay naga qaado sababtoo ah maciishaddii iyo noloshii iyo cudurkan adduunkii iyo ilaa iyo annaga hadda maanta uu nasoo gaaro xirxire hadda nin moog ma jiro shacabka waxaan ugu baaqi lahaa saaka team dhadhaab sub county ilaa iyo yaa soconay oo ay ku jiraan sbigii xasan oo siyaaskii dhadhaab dhagaxley jiifafkii oo annaga ah mhoh oo county governmentii ka socoto maanta o dhan waxaan wareegayna suuqa dhagaxley waxaan aada ugu mahadnaqay waxaan salay baan abaabul sameynay inay dhammaan bulshada qaxootiga joogaan inay ay amarkii dowladda ee sanka in la xirta ah inay maanta boqolkiiba boqol aan aragnay inay wax maanta sanka aan u xirneen oo maaska aan qabin inuusan jirin maanta dhagaxley waxaan kaloo aan soo aragnay waan wareegnay qaybihii uu ka kal maa suuqa uu kala qaybiyo dhan baan ku wareegnay saan hal saac u gallay waxaan ku gaarnay ilaa lix saac sidaa awgeed waxaan aragnay sidii loogu talagalay qaynuunka oo ahaa inay faraha la dhaqto
oo ganacsi kasta dukaan walbo bacadlo walbo in la kor dhigo oo gardankii iyo saabuuntii la kor saaro oo ruuxi wax ka dhaqanayaba uu ka dhaqdo sanistaaskina la isku saa loogu wareeyo tii ayada ahayd baan la kulanno aad baan ugu mahadnaqay waxaana doonayaa in badan oo badan aan ugu baaqayaa waxaan waa maslaxadaada maslaxadaada waay nin maslaxaddii ay tahay ma jiro mar haddii cudurkan ay tahay aanan daawadiisa aysan jirin adduunkii oo ameerika uu marahay 50,000 adduunka dowladda ugu ma garanaysaa oo jeeganaysa adduunka waxba hadday ka qaban lahaad oo weliba la leeyahay waxa asaga miidiyaha weliba laga qarinhayaay waxa waaye way muushtay laleey oo idaacadaha qaarkood ay qorahayaan annaga oo meeshan joogno afrika joogno ah meeshan joogno qaxooti ahayn oo ma garanaysaa hadduu cudurka asaga u dhexdaanada ilaahay naguma keenay maxaad u malaynaysiin marka sharciga loo hoggaansamo qaynuunka ha la qaato waxaan waa dantaada waa danta ummadda waa danta dalka intaasoo dhan bay dan u tahay sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa inay amarkaa la qaato oo especially meesha anaad eriyada jurisdictionkayga waa dhagaxley suuqi waan xirnay ummadaha kale ee lokeeshamada kale iyo constituency kale waxaan ugu baaqay ee xoolaha ka imaanayeen suuqi dhagaxley officially waa la close gareeyey wax xoolaha maaragtay usoo safrayaan iyo jirin wax xoolaha isku soo daaliyaan iyo jirin haddii la laga waynin maaragtay inaad gaarsiisiin chief walbaba uu dadkiisa gaarsiiyo inuu maaragtay dad aynu soo safrin oo constituency maaragtay sida wajiya oo kale sida lagdheera oo kale jiifafka jooga sida faafi oo kale meel allaal meesha suuqanayto looga soo doonanayo maaragtay xoolaha loo keensanayo jiif unbaa jooga oo kenya gudaheeda jiifafka waxaan ugu baaqi anoo aad maaragtay xushmad weyn u hayo aan rabaa inay ay sameeyaan inay dadkooda u sheegaan inay suuqan isaga la xiray officially loo xiray ilaa amar dambe oo dowladeedna uu xirnaan doono haddii la furona si official a loo yaa loo announce garan doonaa sidaa awgeed